Soto. Soto. Shar graya waan ku dhi oo meel walba ku tuuro oo meel walba ku tuura. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa soona dhawaada. Wax yar baan ku jirayaa insha allah. Waxaan doonayay inaan idinkala yar hadlo soomaalida iyo waalideeda. Wallaahi billaahi talaah, sometimes you will adaa shok qaaday soomaalida markaad u fiirsatid mugtay dhaqamadooda. I wondering maxaa dhaqamada xunxun caynkaas oo kalaa talo inoogu wacan, maxaa inoogu wacan dhaqamada xunxun caynkaas oo kalaa talo. Waybin waaya arki weyn, talo waabin indhaa u furan weyn, talo bin waaya adduunka ula qabsan weyn, talo bin waaya waxa xun iyo waxa wanaagsan aynuu kala baran weynay. Maxaa dhacay? Salaamu allah, horta marka horeysa aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan hambaliyo guuda halkan uga diro, aan aad iyo aad ugu hambaliyayo Dr. Kabose oo aan arkay khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad horta runtii aniga iga dhaadhacday inuu jeediyey runtii, oo la wada sugayay in fara badan aan mataqaanaa sugaynay Kabose. Runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday muddadii imika ugu dambeysay ee imika siyaasiyiintu meelasha soo taago wax sheegayay oo khudbadeynaya halay way iga dhaadhici lahayd, laakiin khudbadda Kabose aad iyo aad bay iga dhaadhacdaa runtii. Waa aqoonyahan runtii hadalka kasoo baxay hadal ala filsanay. Aad baan ku salaam. Hadal miisaan le uu yahay, hadalkiisu wuu miisaaman yahay, hadalkiisu wuu cusub, wuu culus yahay. Waa aqoonyahan yacnii hadalku markuu kasoo baxo toos ayuu sida miiga ku galaya, ma fahantay? Marka hambalyaan u diraya Dr. Kabose, hambalyaan u diraya, waxaan ku leeyahay hambalyo kun jeer hambalyaan ku leeyahay, waa lagu baahan yahay, waan ku baahannahay, ummaddu way ku baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku baahan baan ku leeyahay. Yacni kama maarmaan, dadka caynkaasoo kalaa kama maarano, aad iyo aad bay nagu yaryihin, ma fahantay? Imika waxaa soo baxay jaahil labadii kabood kaala baxay, jaahil labadii kabood kaala baxay, oo gabarsaartii kaala hadhay, oo gogoradii kaala hadhay, oo ku eryanaya ayaa imika soo baxay, ma fahantay? Marka jaahilku hadduu caadi kugu batana, ummadda waxaa ku yimaada dhabarjab, wiiqan, iyo mataqaanaa inay maskax guur fara badan uu ku dhaco. Maskax guur fara badan baa nagu dhacay, waa aragteeno de waa aragteeno muddadii ugu dambeysay. Waa la iska soo fadhiisanayaa, kamaradaa la shidanaya, waa la hadlaya, waa la caytamay, wax la doonaa lagu hadlaya. Yaa marka waxyaaba caynkaasoo kale haddii la imika idinkama sheekeynay moonay koo yalabe innagoo shoogsan oo dhabankii gacantiis ku keen engegeen oo saasun leh kii soo hadlaaba kii kale ka daran. Yaa ayuu Dr. Kabose inaga yarmeeday wixii inagu dhacay iyo dhaawacii ina gaadhay ayuu inaga yarmeeday. Marka waxaan ku leeyahay horta runtii aad iyo aad baan ugu farxay khudbadaada, aad iyo aadna waan kuusii dhoweynayaa. In first place siyaasiin la sheego oo waddanka lagu sheego liyada siyaasi Soomaaliya, yacnii qofka ugu horeeya ee aan saboor gareeye ee aan mataqanaay raace ee maskixiyan iyo dhinac walba ka dhisan waa Dr. Kabose runtii. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan arkay dad fara badan oo jawaabaya baan arkay, laakiin dadku markay isku darajo iyo isku miisaan yihiin ayay isu jawaabaan. Adigu caynkaasoo kalaa inaad intaad meel soo fadhiisatid afka kala furatid Kabose u jawaabtid, horta da runtii waaba ayaan darro. Waana ayaan darradan ka sheekeynaya markaan idinkulaa programka Heer Tuto aan idinka waramayay. Heer Tuto waxay ahayd programkaas noocyadan oo kale kusoo baxay, ma fahantay? Aad iyo aad wusuud garanayaa, aad buu suud garanayaa noocan oo kale. Marka eeg Heer Tuto waxaan uga jeeday marka ugu horeysa you have to inaad isu soo eegtid ilaa Heer ilaa Tuto inaad adugu isi eegtid weeyaan, ma fahantay? Qof walbaana qofku la miisaan yahay ayuu u jawaabaa oo la hadlaa, miis la fadhiistaa. Professeerku professeerku miiska la fadhiistaa, la hadlaa u jawaabaa, ma fahantay? Macalinku macalinku la hadlaa u jawaabaa, waayo waa isku darajo. Wuxuu garanaya ayuu garanaya waa isgaranaya, ma fahantay? Su-aalaha iyo jawaabuhu siinayuu garanayaa, waa isgaranayaan, waa isfahmayaa, oo hadalku miisaan buu leeyahay. Eeg
لكن سي حدي عاد أديكو أو متقنا يقول وضع عاد استرادت بروفيسور وجواب هذا استرادت تا أيان ده أي مش أي ضاع كده لنا سي عيب كده لنا سي مفهمته مركو واحد لا يا هاي مركو جوه ريسورت ميزان كده يقول لي وين كده جرتان يدرجوين كده كلا لا يا هاي سي اللي زو كده جوابه درجوين كده وين فهمتان ميرح كده فردا يعني بوسوس كده فردا I'm very very sorry about that إن عاد أدينك أو متقنا يدين أنا سيفي عن سكرانينو إن أنت مرسو فريستا أنا أتشو أبتن دكتور كبوسة مانتا وأيان درو أيان در هذا كنت ما داي متسوم عليه فهمت مركا عادي أبتن جرى اللي قلنا يا تاس وطا كبوسة نحن ندري إنن هبالي ندري يحن كله يحنبالي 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 وكن جرى عمبالي يحن كله كبوسة أنا قو دالين أو دالا دعينا أيان نغمي داي حنونكي أيان نغمي داي داوعي نغو دعاي أيان نغمي داي هذا لا ذا يذا هذا دجا هاي يجي دبحت ذي فرح بدنه ذي كسر دع ذي هاجر دام ذي فرح بدنه ذي نسوع قادي دب كيف فرح بدنه نسوع قادي أيا نجا ما يدي من كله الله يحسك طلبة الدنيا أنا كهلا quickly إيه بقول ترى يوم بحية quickly طلبة الدنيا أنا نفهم كريان أنا كهلا حي هاي مفهمتي إن مدة سمالي رونت إيش ما شاكتو رونت إيش ما شاكنا إن وحي إنه نهاية تد يعني المدة إنه أول بو كوريا لا أتسك إن دتريس إن ده حكي قبسنيس and that's not good وأنا تمر كوجها ريس أذو النفط هذا يقولوا بتاع أذو أنت أشيك تار أنت إيش أشيك تار you know what I mean والله يا با أقبل إن كو قصلا مر كان أنا كو قف سوماليا وقف كلو سوماليا كو أذين هو قبيار ديست يقبيار بو كشكين يا كو أذين مكان إذا أركو أذي أقبل إن الله يا با حويان أذكر قبيار الله يرضى Somali or don't affect the grey. What you whether it was high star, the manty boo in what high star. What hakus or toast and work of yard? What hakus a hat and work of yard? What hakura at and work of yard? What hakukulis and work of yard? Having you hakus a hat and cool did and work of yard. Buffanti. Marca Somali or in Ognai, halke a cabiard a tag and tag. Hanti in the Mokate the Han Tabo, how in work of yard. But thank you, lady Tap Tabo, how in work of yard. Marca and no go og. هل كاك تاجنتي درجة كاك تاجنتي قبيلة أوكي يا أدون كي هرمر كجارد واي تلعب دقاتين كرواي نفانتي لين لا يابين أدون كي لين لا يابين ياي تبودع أنت لقوا حيدك كهنة أي تاج قبيلة بهدلك أنت لقوا حيدك كهنة أي تاج قبيلة نفانتي الدنيا دو حلا يدك نعاي أحسن كلا يدك ساق بصدا أي تاج قبيلة وحا إسكو عنتين إسكو ليسين إسكو حسوقين أي تاج قبيلة كبيجين واقف يا رضى الله وضد على دعسان سكرت آتين يا أفكه هذوق ف أو هلك كده أودنتو أودنتي واقف يا رضى مات سومالي هذين ونحن فنتو نسوي هذا الشيء جينا مركا حوي أنا حنوك مركا تسكت دوين يصير وأنا أذوق نفط على يور رنت يسوي شيء كده مركا قرايسة أدب إذا لا يا وأنا ذيك قصلا مركا أنا إذا نعرف كأنت مر سفر سنتين على ذين قب يا رضى بعين كاسو كاسو واقف يا كاسو واقف يا tell yourself أنا كرونت النفط هذا وشك، مركو جوه رأسي كدادة النفط هذا كرونت كدادة، أنت أنا خوف كلكو إيرين أنا ذا ربك بيار ديس، أنا هوا باي هذا ذقته، حد كده قنتا، حد كسي حتى، ما حد كقراءة تام، حد كصوت هاست تام، حد كقديسة، don't deny، وحليري حنون مرك نسكت دويني يا دون س حنون أنا نسكت دوي سيدنا، يا مركو جوه رأسي وأنا قرتها حنون كوكها ينوع سيلوسي دودي اقادن لهي كدول لهي سيلوسي مركا ايق وانا قراتان دمانتين با ودا قراتان حنونك ايدن هيا انو يهي حنونكن لير هدو قبيالته سي او هشان دودي اكو دوب لهيدن سا او هشان يا حبا معنى كوما سمينس او يبري هدا اني هلك ايغو سوقرت وا قبيالديست انغنا انا ادي كو قرو وا قبيالديست قبيل كلا قبيل كلو قبيلة ذي هذا عاوي بريبا إنه هرك نسقر قرنه وحمعنا ينوس من نسا متشرت ده من سحوي عند ده هدو ذي سا أيه متقن أرمي إن كوضنا إن كو جبران حاجة نفيس كان كات سا مفهوم وش كان كنت سا كورا صباحية لكن أرمي هاي جوحن كوة ده هدو ذي سا كوتها أنا أنا وأم دون أذوق نوت سوكتها وحد سمين سوت سوكتها كوا حوي أنا مفهوم ده رنت إن النفط أشيكتان أو أذوق أنا نفتي نرنت كدار دعسان سيدا أو هشان إنا عدوه ذا
waxa meelaha dooqnin meelaha wareegnin oo meelaha ciidaha isku qasinin oo meelaha mataqaanay waxaan loo baahnayn ha ka sheegsheegnin runta nafta u sheegaan ilaahay sheega qabyaalada la yiraahdaa sheega qabyaalada la yiraahdaa waa cudur ka haya oo in haya oo soomaali haya oo dhammaantay bayna haya adduunka inaga reebay adduunka inaga reebay oo mataqaanay maanta si aynu u eegnahay hiya diifta iyo dayaca iyo balanbalka inaga muuqda waxa weyaan waa diif iyo dayac iyo balanbal ka yimaaday farm qabyaalad haddaa runta rabtaan weyaan period wax macnaha anigay samaynaysaa ma jirto caawiya beri haddaad aad maasiya soo dirtad qabyaal wacaanka wacaanka macnaha ay samaynaysaa ma jirto because I know balanbalka iyo dayaca iyo diifta ina haysta ee ina bahdilay ee adduunyadii inaga reebay ee qofkiina soo horbaraabasa intuu inoogu naga sii jeesanay waa kuwii caweenka weeyaan na odhanayo ma fahantay waxayna haystaa dee waxa weyaan waa qabyaalad wax kale maaha marka anigu taa og macnay ma samaynayso dee inaad caawiya beribaad halkaysu soo qorqortaan adiguna daaha dabadiisa gashid heer hebel waa qabyaaladaysta heer hebel qabyaalad bay ku dhaqman ha abaayi damaadinka ku dhaqman soomaali maxamed oo dhan baa qabyaalad ku dhaqantaa qabyaalad baa ku wada dhaqantaan oo ku seexataan oo ku soo kacdaan oo ku quraacataan oo ku qadaysaan oo ku salidaan xitaa imika wax idinka dhiman salaada marka aad tukanaysaan yaa halkaa ka xidhanaysaa faralka inaad ku xidhataan qabiilkiina iyo qabyaalada inaad ku xidhataan ayaa ku sigintiin marka haddaad dawo doonaysaan afta runta u sheega haddaad dawo doonaysaan haystawaysaan quluubtiina runta u sheega qof walbooba isyiqiinsa inaad qabyaaladaysataan marka ugu horeysa aanad qorin marka uga horeysa qof kale aanad u qorin qabyaalad aanad qorin kaba xishood adigu naftaada shami adigu shami shami naftaada adigu qaad marka uga horeysa xishood markaad war qabyaalad marka laya markaad qoreysid aad type garanaysid inaad xishootid baa ku haboon adiga marka uga horeysid dib isugu noqotid quluubtaada inaad akhrisatid yaakhi naftaada iyo quluubtaada haddaanad akhrisan oo adigu aan runta isu sheegin waa balanbal iyo hogtaagin ma fahantay qof indhalaa baa too soconayo oo runtii dhinaay garaynaya baa tahay oo adduunyo kale ku socdaa marka waxaan leeyahay before you type inaad adigu marka ugu horeysa isyiqiinsatid waxaanaad qoreysid inaad adigu aad number one ka tahay adigu hogaamisid hogaamiyahiisi aad tahay naftaadana aad ka bilowdid ayaa kuu haboon marka ugu horeysa dan qof walbaba hadduu xishoodo oo isyiqiinsado de waxaana runtay tegayan iska soo yeeraanay ma fahanta saaxiibayaal yaanaynu been isu sheegin been yaanaynu isu sheegin waayo erigaas wa igu batay moogta qof baa wax ka hadlaya waxay tahay intii aad taagayso dhan wax ku saartay waa qabyaaladis qabyaalad wuu qabyaaladaynaya hadda madan qabyaaladaynaya baayi madaa qur-aan dhigaya waxaad ku keentay adigu erigan qabyaalad markaad soo qorisa haddaanad aqoonin adigu aanad ku dhaqmo haddaan adigu xanuunsanaynin yaa oona tukuba sidanin maxaad ku keentay inaad qof kale usoo qortay ku taa qabyaaladaysta weyaan maxaad ku keentay iyo sheeg then you are part of it baate waad ku jirtaa qabyaaladda adigu waad ku jirtaa waad ku dhex fadhidaa xanuunsanaysaa sakaraad baa tahay ma fahantid de waad u baahan tahay andin inaad dhakhtarkeedii tagtid weyaan runta weliba dhakhtarka runta u sheegtay tale xanuun caanka iyo caankaasaa lahay si doodeeda lagu siiya aad isu dawaysid ma fahantid markaa runta isu sheeg reality life-kan ku noolaada realitygaa lagu noolaada nafta waxaa la yidhi haddaanaad reality aanad gelinin oo aanad reality ku noolaan ya dee waxa weyn weligaaba maaweelaad ku noolaanaysaa maaweelo ayaad ku noolaanaysaa iyo waali saasunbaad u wareegeysa sida lolambaadka maarata gabadhadu markay ku wareegeyso ayunbaad saa ugu wareegeysaa noloshaa saasunbaad guuraysaas ilaa iyo intaad ka gawaabaysaa kaalwada dhimanaysaan ama wadku idinka imanayo aad ku dhimanaysaan saasunbaa ugu wareegeysaan horumar magaysaan ubadkiini na waxaa uga tagtay ma jirto waxaa uga tagtay ubadkiini aayo xumo waxaa uga tagtay ubadkiini mugdi waxaa uga tagtay ubadkiini mustaqbal xumo waxaa uga tagtay ma jirto naftiinu baa ka fikiraysaan qof walbaaba naftiisu ka fikiraya qof weyn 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 weyna soo koray halkuu ka fikir laha war maxaad ubadkaaga uga tegeysa war maxaad ubadkii soo koray uga tegeysa war maxaad aayo leedah halkuu ka fikiri lahaa ma fakaraya wuxuu ka fikiraya un aniga bal horta ukaadi sanadkan ayaan ronobodka kusoo wareegay anda nexya ronobodka kusoo wareega haddana sanadka kusixiga kusoo wareega haddana kii kusixiga kusoo wareega haddana wadkiha ku imaado halkaa ku dhimo
عروتي روحوا وما تجين آية در هذا قلت تروح الله ريح هذا قلت مش تموت جوزتك فانتين عاو انت سبب نصوك لين هذه الشيء عاو انت سبب نصوك لين هذه الشيء decide program كي head to toe حويان قف والبابا before you talk before عن مرسو فرسن before عن ذو حشيقين before عن ذاك الله هذا إن أدوك مركو جوهر شيء سو فيرستيد إلا head إلا toe بس سو فيرستيد إن أوقاتي level كات هاي يا إذاك level كا الله كمنت كرين كرتيد الله اللي كرتيد الله تشد كرين كرتيد وجواب كرتيد يا إن تسوق أوقات مركو جوهر إيسا مركو تسوق أوقات level كات هاي then you can هذا كولية أما دول كحالة حتى تلاقي بروفيسور محيط كم عدد جاية أيان سرت هاي أيان وجواب أيان الله الله يلا ترسل يا ده تلاقي ده هو نصيب حما يعيد الرؤية مش هتم عدد ركوا حنا لا you need to know ليف الكاتين أنا وقعد تنويان قفل بول ليف الكوية سومالي أنا كلا هادو كل وين كل جيس لا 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 تشت كنا يلا هلا أقول لكم من الجرايا بكون سحوك الفائدة كل وده حنو كقاديد حركة دكتا وعلوسي هاي ومكان كلا دور سارتا وده حركة لقيك الشبيه مكان مش دقي سن ودقنا عيد سن وقعدنا كوسن عيد أول عقنا عنك سن وسمينا it's your job كل جي إذا كده حيسا مركب وده شقين سن هو إسفام سن سو وده شقين سن and it will make easier for you إن عك وده شقين سن ومش كل جي وحين سمينا سا easier إذا سمينا سا فانت teacher كنا teacher كلها الله ولا كم ندك رأي أو ميتين لك رأي teacher مكان واحد teach كراين إنه أين school دقي إنه يا محنو سمينا محاور مرة أين سمينا محنو أرتدي أودي كرنا نجلس ياكم محنو سمين كرنا سب شيء إن كسر كده كرنا محاية تي school ك عرفت محاية وبهين community محاية وبهين school ك إنه وبهين محاور مرة محنو سمينا teacher teacher كل ميتين لك رأي الله فريستا ولا كم ندك رأي تاض حتى إنه قتنا teacher ك teacher هذا لا ضاضع because ولا level ما فهمت يقول لا ضاضع ده تنا ضاض ولا ضاضع يو and he knows وح أرانا ي point كيمشي إيمان يي وح هو جوابي أنتي بو كرنا يا because و teacher أو يفهم إنك بو كده حشرة أو وح بو صابرت أو كشقيه أو كرنا يصدق كده لون دير كده وكرنا لكن حد ترى هذا طريقة شيفا أرك كلستا طريقة هذا شيفا ونلاش كده عار أرك كلستا حتى أنت تسوق عليه ترى ذي البروفيسور بان كمرة دي شروق جوابي هذا ترى مين واحد لقوا قصة عن هين أيدرهم يعني هين وح هادي الله لا يهم مركز ما ليه حس من لا يهاي مركز اللي سوق جوابي يلا وده هلا يه قفل بان ليفل كيسة هاي الجواب قفل بان ليفل كيسة هلا هلا إن الله يا and one more thing before you أنا كمرة سوفريسن أنا هذا وأنا دودين وأنا أروح يشيك وحبا يشيك وحبا سمعين يا check yourself مركم كل هاي ميرا فرب بدن بيجريسي أن حد القرف كيف رتعي اسمرتعي وحكي لجرني سيد you will understand وحن وجيدو check yourself before أنا كمرة صهر فريسن before أنا أفكر كلا قادم before أنا دورن إيشي دو حبان شيء جاي check yourself ما فهمت حس كصهر فريسن مش هذا الله ما بعنا برورة وهي الله ما بعنا إيو دنفع تذكر كلا تورة حمانكو كلا ريبة يعني اللي سويدي what's this يلا جمع تسدم وده مر بها كاجي لسودر ترى لو جوجو قص قصولا لجامعة تسدم بتسوق كردن سواح كار تسوق كردن سامن شرتو مركا مركا دول ستين واحد شيء كتير واحد لقى فائدة وقدت كانوا حقا فائدة يصير مستقبل كان أروح وأنا أحسن وقت كتير تاريخ فين عنا كوجلا أيا كم رد الله سبحانه في استعلا شركتها والله جهلا لكن هب البوة هلا أنا وان هلا يا إفر ديو حلال يروح أنا نكون فائدة أنا مشرتو بشدي واحد كفائدة سام مشرتو وحلال يروح نسوي كل شيء مشرتو أو أنا وش حمو يا أرك حمو يا هذا الحمو أنا هاي فهمت يني يتشب نيتشب عادي عاد فربنا to be honest with you عادي عاد كوه حنا ذي لا هاي before
aanad kamaro soo hor fadhiisan for aanad hadal for aanad oran ii shida waan hadlaya waan jawaabaya wax baan sheegaya aanad oranin you need to check yourself ah saas baan ilaahay dictorka boosana waxaan ku leeyahay hambal ayaan ku leeyahay waa lagu baahnaa jawaabtaada waa loo baahnaa hadalkaaga waa loo baahnaa wacyigelintaada waa loo baahnaa waad raagtay in fara badan baa lagu sugayay annagoo daalnay oo dhagihiina daaleen oo indhihiina daaleen oo give up samaynay oo rajadii naga luntay ayaad noo soo baxday ilaa iyo shalay ilaa iyo daraatoole doodaad waxay ahayd dood aan wallaahi ku soo celcelishanaya dhegaysanaya bikas quluubta ayay soo dhisaysaa qof aqoonyahani markuu hadlaya hadallada kasoo baxaya midna waa midkaa ku daweeya ee aad ku tiirsatid midna waa midkaa mataqaana niyadii kaa dilasoonaysid dalki mugdi bay dadkii kale kos dadka caynkan oo kale markii meela soo fadhiistaan hadlayaan mugdi baad gashabad soconaysaa niyadii waa kaa jabaysa ma fahant laakiin gaboose oo kale markuu hadlo oo jawaabo ee meel soo fadhiisto mugdigii baad kasoo baxaysa wax leeda weli raja jirta because dee dad caynkan oo kale abaaba jira welino oo joogaad soconaysaa marka waxaan in leeyahay gaboose hambalyaan ku leeyahay runtii hambalyaan ku leeyahay kunjar hambalyaan ku leeyahay waan ku hambalyaynayaa waana loo baahan yahay waana lagu baahan yahay waanu ku diirsanay annaga ku diirsanay boqolaal kun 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 oo soomaali oo daafaha adduunyada meeshii doonta ha joogtay kala joogta ayaa ku diirsatay hadalkaagi dad baan arkayay maxay tahay wax kale oo ay ku jawaabaan markay garan waayeen dhakhtarkiisa yacnii kahaliy oo lahaa hadduu maxay tahay miyuu masaakiinta u naxo miyuu masaakiinta u naxo horta marka ugu horreysa mid baan ii sheegay ayuu hafti waanaad kala barateen waxa la yiraahdo private doctors waxa la yiraahdo iyo inaad kala barataan NHS-ka dowladdu ay leedahay ee ummadda oo dhan freego ah ee qof walba uu tegi karo ee mataqaanaa iska soo duwayn karo inaad kala barataan weeyaan waddan walbaana wuxuu leeyahay private doctors wuu leeyahay oo qofka doonaya inuu lacagtiisa la baxo private tago is very expensive waddan walba oo aad tagtid is expensive weeyaan dhakhtarka private-ka ahay waana la wada ogyahay marka waddan walba wuxuu leeyahay private doctors wuu leeyahay waxayna waddanka uga rajister garaysan yihiin as a private doctors buu uga rajister garaysan yihiin marka aad leedahay dadka muu u naxo dee isagu maaha dhakhtarkii dowladda maaha NHS-na maaha isagu ma fahantay waa private doctor weeyaan doktorkiisu waa private qofkii lacag hayse doonaya inuu taga iska daweeyo ayunbaa tegi karo iska daweynaya laakiin jawaabtu meesha waama taalay jawaabtu waxa meesha ay u taalay dowladdii dhammayd ee loo diray ee lagu yiray NHS dadkan u fur oo dadkan dawee adigu dawee mas-uulka ka ahay maxay masaakiinteeda u daweysan weyday intaad nin private doctor haysta aad ku leedahay dadka u nax intaad leedahay oo aad isaga u jawaabaysid maxaa dowladdii dhammayd meeda ay dadka masaakiinta iyadu mas-uul iyadu kama ahayn miya iyadu inay dhakhtarkii dowladaha inay hagaajiso oo ay mataqaanaaya iyadu xitii dadkan masaakiinta dar yeesho oo daweyso shaqadeedii ma ahayn miya I don't understand I'm confused aad iyo aad baan confuse ugu ahay dadka inay iyadu daweyso ma ahayn dowladdan dadkan masaakiinta waxay dowladu tahay in iyadu u naxdo iyadu daweyso ma ahayn miya maxaa gaboose iyo isu keenay iyo dadka masaakiinta oo naxaa u keenay is a private doctor doktorkiisa lacag buu ku bixiyey and waddan walba adduunka aad joogtid wuxuu leeyahay private doctors midta aad iyo aad iga qusisa waxa midba wuxuu ku leeyahay maxay tahay wallaahi billaahi tallaahi adiga ayaa wallaahi billaahi in lagaa xidha dhakhtarkan aad lacagta ku urursanaysa what jaalinimadu markay caynkaa tahay waa caynka markaan ku leeyahay you have to levelkaaga qofka markuu levelkaaga inaad u jawaabtid something like that waa waxaan oo kale ayaa meesha kasoo baxaya mafahan waa yaaban aad u yaaban u yaaban markaad leedahay waa in lagaa xidho markaad leedahay dhakhtarkan aad lacagta ku urursanaysa diinow adduunka oo dhan waddan walbaaba inuu private doctors leeyahay everywhere you go that's a private doctor choice-ka adaa leh dowladduna dhakhtaray leedahay NHS baa la yiraahdaa oo dowladdaa leh haddaad doonaysa dhakhtarka dowladda inaad isku daweysidna dhakhtarka dowladda tegaysa aad isku soo daweynaysaa haddii kalena oo lacag haysata jeebkaaga quyanyaan you can go private doctors waad isku soo daweynaysaa waxaa kaaga baxaya thousands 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 of money baa kaaga baxaya inaad dhakhtarka private-ka tagtid isku soo daweysid moogte markaa dhibaatada meesha taagan waxa weyan markaan in leeyahay levelka dadka isu jawaabaya markay isu jawaabayaan barhadda
عقت أود مكاله تناك على مشك صباحز تناك على مشك صباحز اللي أرضه ده إلا جحر ويانا ذيك حل حرية الحرية وحل حرية محيطها من الدم بعد اختر كيسي ورستاي وحولها كوبحيي إيه أقانتي ساهي وودن كيسك رستاي أي الله راح هدو دتك الدولة ويان الحرة سقم الدولة بع سقم الدولة بع سقم أنا هتشس بع سقم فم دولة دك قطعين محيط العك قطع محاو سقم حويا حويا سقم هرت مفهوم سنة هاي سقم حويا مفهوم سنة هرت مكوا قارسة دي أنا رستان سقم حويا هاي وقبطة وكش غيرت مفهوم سنة مكوا قارسة دتك أنت أفر قارسة العك هاي ستة دون سأني استوي سداس أبراف الدكتورز ويتجي كلام ويسكت دوين كلام العك ده لبحية مفهومته أنت دت كدوف يا نيتشر من ودوف يا نلعجها كبحين ما عرفت إنجليز كنا نشوفنه تد با أنت تقدر كجوسان كدوفا أو جرماني تجا تشر من ما كي تجان حيس مايا they have to pay money to in the use كدوية أي بحية ودن قرب أنا ويتشوغان يوروب بيتشوغان نختار كودي عادي جها يوروب أي آمن وياي تقدر أنت جوسان بتشر من تجان لعج بيكو بحية to travel إن ديار تقعتان إن هندل تجان إن نختار كل عقتي سبحيان أنت صارن لعج بيكو بحيان because of waxay u tagen dhaqtar dhaqtarka ka wanaagsan bay u tagen aduuna maanta san baa u jawaabaysay oo hadlaysan dhammaan soo fadhiisatay I'm so surprised wallahi bila abi ab adba in saama yar dhammaanti bakhiir fur badan baa in kiga tagaya intaas aan soo galmo shay aan mataqanaya ka hadlo en dhaqtarka boosan aan mataqana halkan waxaan baliyeeyo runtii waxaan doonayay inaan soo galo ilaa shalay toola aan u baliyeeyo laakiin waqti ayaan waayay markaan goboosay waxaan ku leeyahay hambalyo kun jir hambalyo ku leeyahay waa lagu baana hadalkaaga waa loo baahnaa waa lagu dirsaday yacni da aqoonyahan waa aqoonyahan qof tacliin leh waa qof tacliin leh qofka tacliinta leh ee buuxa dhinac walba ka buuxa wuxuu la soo baxayay wuxuu meel ka hadlayay hadalkiisa miiska loo wada fadhiyo waa la wada sugayay waa la wada ogyay waxa xafkiisa ka soo baxay mafaatay marka congratulation baan ku leeyahay sida taariikhda baalka dahabka weligaaba aad ugu geli jirtay ee aad weliga yeelihiinba taariikhda yacni leerar kale ee u qoran jirteen still is gone naka congratulation ka boose congratulation dabaan tiin baad baan salaamayaa intaas baan kiga tagayaa intiin hawada dib ugu kulmi doono firsane aad baan ku salaamayaa nebiyo aad baan ku salaamayaa intay sheeda qabato cabdi ciise aad baan ku salaamayaa sofia tusme waa ku salaamayaa axmed nuuro waa ku salaamayaa cumar bintu waa ku salaamayaa sharmarko waa ku salaamayaa bureekha waa ku salaamayaa dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa khayr ay ma jirto si fiican baa la wada doodaa si fiican baa la wada hadlaa waxbaa la isu sheegaa waxna waa la isu gudbiyaa waxaan kuu sheegay inaad kaa dhaadhacaan anna waxaad ii sheegaysaa inay si fiican iga dhaadhacaan iyadoon xumaan ku jirin turxaan ku jirin oo aan layscay ay dadku wada hadlaan waxna ay isfahansiiya ma fahantay markaas ay horta waa cali wixii caayaa ay tamaana waa kuuligaan idin sheegay wixii ay tamaa waa kuuliga aan idin sheegay un weeyaan way kuuligu sida loo hadlo ma yaqaano kuuligu sida loo hadlo ma yaqaano hadduu ma taqaanaayo uu meel isjo taagan jirada hadalna wuxuu xilu lahaa iyo arrimihiisi unbuu la kala baxaya uu ku hadlaya ma fahanta marka cay waa celiyo haddaad hadlaysidna u hadal sidii yacni nin rageed u hadal sidii qof dumara oo xay ahoo taagan u hadal hadalkaagu dadka ha ka dhaadhaco ha iga dhaadhaco oo aan kaa iibsado hadalkaaga oo aan jeclaysto ma fahanta ee aan hadalkaaga iyo noqon mid aan ku maadaysto oo aan ku qoslo ama aan ka husuusaba iyo noqon runtii aad baan isalaamayaa dhammaantiin bakhayr farabadan baan kiga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.